waxaan aad u la yaabanahay habeen kasto oo ilaahay keeno iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta nimankii abaar gidiray abgaalahay gurigay ku shiraan xawaad la shirka yeeshaan qaramada midoobay wadan macluul ka jirta iyo meel dagaal ka shiraan ka jiraan ka shiraan maqli jiray habeen kasto xawaad la saan yeelna hay dhaan ayaga lama yaabani waxaan la yaabanahay anagu damba ka midayna shaqadayna wadana ayaga daalay wadana taariikh hore lahayn waxaan la yaabaa kuway soo xaabiyaan sharashuur idaacadda keenaan maalin walba hadda ayaanta waxaa soo baxay oday hiiqsan oo gargaduudan oo shaati cad oo maalintii 300 shir jaraa'id uu qabtaa tv-ga taagan yahay maanta wuxuu joogay hindiyan ocean star hotel meelay ku qoran tahay warmurtiyad oo akhrinaya abgaal iyo habar gidiraa u soo dhiibay geel yar waxay ugu ka heshoodeen oo isugu sheegay habar gidirtii abgaalku shabaab iskaga qaraabtaan mugta khawaarijta la soo bandhigaya soo diraan meelay isqarxiyaan madaxay soo duubtaan qol mugdiga ku shiraan laakiin kuwaan maalin walba la soo diraayo war waxay idiin soo diraan waa waxay ayagu qaba waayeen waxay idiin soo diraan waa dadkaad la deganeedeen waxay idin ka dhexeeyeen hadday xoolo iskuulkiin daaqata hadday ceel isla cabtiin hadday taa ganacsi hadday taa magaalooyin intaad hagaajisa laheedeen oo tiinna aad kala shaqay laheedeen dadka laydiin soo adeegsanayo idaacaddaasa taaganta war waxa u dhibaa marka haddii la soo hadlo war muxuu sheegaa waa aan dhegaysanaynaa waa arkaynaa waa ka soconaynaa odayaal hore daalay oo hiiqsanaa jiray oo miiska garaaci jiray waa tagee waxaa la dhihi jiray xaaraan soor hiiraan la dhihi jiray kuwa horaa ka sii horreeyo amxaarada af soomaaliga barataan u bixiyey kuwa oo amxaaraha af soomaali bartay ahaayeen hadda marka kuwaan habeenkii shiraan maalintii kuwaanay lacag soo siiyaan oo mataqaanay ay dhahaan hadla waxaa ilaahay maadiisa marka ina dhallinyaradii hadda habar gidirtii abgaalka ay fahmeen ay leeyihiin warodayaashay niyu ilhaanay nagu tahay ina maalin walba qol mugdiya ku shirna kadibna aan dad kale adeegsanno kuwa la adeegsado marka aqligiinu ha shaqeeyo waxaa qaadi kartiin malahan adinka tv-ga timideen 24 saac qabsateen iyo 48 saac sa idiin sugaynaan daalna meesha wali saqan ku dheelnay odayaal hawiyahaad soo dirteen oo odaga guud oo murasada hogaaminayo haddana sharanshuuraad ka soo hadalsiinaysaan war waxaas annaga macno kulayli qabuu naguma hayso dad aana hore u jiri jirin oo 15-kii sano lasoo dhaafay jiray oo meelaha isbaara iyo isqarxin lagu bartay tihiin macno badan iyo cabi isirmalihidiin qof walba wallaahi wuxuu awoogiis yahay ou yahay sinjigu waa maguuraan farcaadu wuxuun ahayn weligaa noqomaysid taariikhiyo hore dadaan lahayn waayeen hadda maabka haddaad fiiriso 1890-gii markay ahayd waa 18-dii 90-kii waxa waayeen 1990-kii 100 sano ka hor waa 1990-kii 100 sano ka hor maabka markaad fiiriso degaanna ma lahayn meel ay ku jiraana ma lahan maabkaas anigu degaankayga iyo gobolkaygii magacaygu waa ku jira isir ma leh 60-kii ah xildhibaanka ugu horreeyaan anagu siinay cabdulla ciise oo ahaa cali jimcaalaasi ayagu gacanta ma jeertayn markaas ku jireen degaanna ma lahayn meel laga soo doortana ma lahayn hadda marka waa seexa la'yeen gabgabgabgab habeen kasta shir dabaqa sudun jir tag inta ku shir inta annagu shirayna ma aragtan horta isku kalsooni iyo lafweynnimo waa taasa dagaal shabaab iska jirnaa adunku markaad meelaha ku shishiraysaan annaguna khawaarijan jiido hayno kuwii aa soo dirteen khawaarijaa aan jiido hayna marka la yiraano yaan lagu mashquulin sharashuurta ayadaa iska daalay lamuraa waa cawska jiilaala la yiri xamara looga hadal siyaa dadii degaan kale kama dambeeyo maalin walba way hiiqsan yihiin waa la soo diray dadkaanu aqlikooda iyo garashatooda kuma hadlo hayaan kuwa geed fadhi u ah kuma daalaya marka kuwa xantooda soo dhamaata waa neef riiho libreo weli nafta kasii baxayso farkax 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 lugta ka siinayo oo kale naf bixii ugu dambeeyey waa isqarxiyeen waxa waayeen wax walbay sameeyeen qawaarij sameeyeen wax walbay ku dayeen sharanshuur in laga hadal siiyo maraysa sharanshuurtan hadda laba sharanshuur ah horaa ka horreysa oo xaaraan soo hiiraan iyo amxaar af soomaali baratay tanna waa rafashadii ugu dambeyso saddexaad meel tegi mayso annaga maxaana la gudboon iska xoraynta khawaarijta dhismayaasha gurigii madaxtooyadoo 7 beri jiray taariikha qormaysay reyira madaxtooyadii hiiraan state maanta waxaa la dhiso haya gurigii dariishadaha waa dhaafay fiidiyowga maanta waa aragteen hiiraan state house kal dariishadii waa dhaafay dariishada koraa loo dhaafay keliya wax dhiman hadda biyaanadii ugu dambeysay laamiyerigii riinjiyeyntii xerika jarki isbuuca dambe xerigaa laga jaraa 14 maalin dabaqii ugu horreeyay taariikhda china isbitaal hadda kahor waxay ku dhiseen 7 beri xilligii corona 7 beri rekoorkaasa u yeelay annaguna hadda degaanada soomaalida filla 14 beri xirga looga jaro rekoor cusub waa weligeedna nin ma samayn karo dad war 1 milyan dad ka badan oo magaalada degana
قف نجح وضع قف شميت وضع قف بي وضع كل تجدي عليه بابا لما طبعا وفيلم كي جاينو 2019 كي اسبتالك كل سنة تدك جاينا تضرب مع لنا حرق لا جري مع على جي حيتانك مع على اسمها مع على سريرها مع على قبوجياش مع على وحكست ما لنت سديدات خلينا الوقف لي تاريخ عصب عيادو عدون كتير أنا قلنا حدا تضرب دي ورنا دا في دريشة دي حدا مرسيها إنا لكن أفري تومبري دجاجنا ده الصومالي يورنان أما أدونك حتى أقول مدح تويو وأفري توم بريحر قلاقة جري ما دعين هوري مود دعين ركور نوع الصبوة مركز دنا هاي مركز هاسوق مشغول صنع أدونكنا قبيلات هابين كخشرتان واللي جاينا اللي بطاينا وسوق مهمان قبيلة بس عنك يالنا صابتوا إيه وأنا سوق كلا صور نوع حني وين إن على صوحة بعرو إن لسوق كان خرحيو إن شير جرايد لصاقبته وحنا هاي نول سمي كرا ماشي أنا ما تعلم مركز دت كان أنا جوا الله يابنا أدونكنا الله يابا أيوة هذا لا ينفتك بحيزة وضد كلا وشرايو ولا دون كنا فلادة أفريتو إمبريكو لسه ما يسلام يا